madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa uu la wareegay xilka caawana waxa uu ku hoyanayaa villa soomaaliya noloshii 5 sano ka hor uu moogaa ayuu dib ugu laabtay waxa uu haystaa taageero aad u xooggan laakiin waxaa looga fadhiyaa inuu la yimaado isbeddel ka duwan kii maxamed cabdulaahi farmaajo waxyaabaha ugu waaweyn ee farta loogu fiiqi doona la taliyayaashiisana ay diiradda saari doonaan ayaa waxaa ka mid noqon doona in guud ahaanba xasan sheekh maxamuud uu ka takhaluso taliyayaashii daacadda u ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo si naftiisa aysan khatar u gelin taliyayaashaas waxaa ka mid ah kan xoogga dalka kan booliiska iyo kan gobolka banaadir sidoo kale nise oo hadda aan lahayn taliye ayuu taliye usoo magacaabi doonaa waxaana looga fadhiyaa inuu wax ka bedelo hab ciqaabeedka loogu geysto dadka dembiyada lagu soo qabto ama lagu tuhmo gudaha xerada nisa ee godka jilcow oo horaan la shaaciyey in irdaha loo laabay kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ay arrintaas horay cabasho uga keeneen xilligaasi wasiirka amniga waxaa ahaa mudane islow haddaba xasan sheekh maxamuud waxaa sidoo kale looga fadhiyaa in isbeddel uu ku keeno maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo weliba maamulka koonfur galbeed soomaaliya waa saddexda maamul ee sida weyn uga soo horjeeday mucaaradka si weynna u taabacsanaa farmaajo inkastoo cali guud laabe uu muddooyinkii ugu dambeeyey isgaabiyey sidoo kalena waxa ay u badan tahay in qoorqoor arbushaad lagu sameyn doono si uu meesha uga baxo cabdicasiis lafta gareen ayaan meesha kusii harsan doonin oo durbadiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq doorashooyinka loogu diyaar garoobayo isagoo kororsaday muddo sanad ah haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada waana wareegtadii ugu horreysay ee magacaabis ah uu sameeyo madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa magacaabay xilkii ugu horreeyey kaasi oo u magacaabay xuseen sheekh maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaana loo magacaabay madaxweyne xasan ayaa xusay in agaasimaha cusub uu tusaale u yahay doorka dhallinyarada soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka soomaaliyeed oo uu ku bixiyey waqti badan waxaan alle uga baryayaa inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka hor yaalla waana uga mahadcelinayaa agaasimihii hore ee madaxtooyada mudane maxamed cabdulaahi ciise dadaalka uu ku bixiyey muddadii uu xilka hayay ayaa lagu yiri agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa horey u soo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare waxaana magacaabistiisa ay ku soo aadaysaa saacado aad u kooban kadib oo uu xilka la wareegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga u p d ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana uu ka soo jeedaa beesha digil iyo mirifle magacaabistan ayaa dhabaha u xaari doonta bilowga dhismaha dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud looga fadhiyo in xukuumaddeeda uu sida ugu rasmiga ah ku dhawaaqo ra-iisul wasaarahooda isla markaana uu ka shaqaysiiyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda xasan sheekh maxamuud marka la eego waddadii uu soo maray in uu kursigan helo waxay ahayd waddo aan dhib yar loo soo marin waxa uu dagaal xooggan u soo galay in halkan uu yimaado waxaa ku garabsiiyey saaxiibo badan oo la aaminsan yahay in 4 sano kadib ay aad isugu xumaan doonaan